madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Cadiis Lefti Garin ayaa sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisa hadda uu wajahayay qayb ka tahay dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan qayb ka mid ah degmooyinka ka mid ah saddexda gobol ee maamulkiisu ka rimiyo Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo go'doominta Al-Shabaab, taas uu sheegay in dhibaato ay ku tahay. Asagoo soo hadal qaaday mushkiladaha dhanka ammaanka ee ka jira gaar ahaan gobolka Bakool, Al-Shabaab ayaa toddobaadkan dib qabsaday 7 gaadiid oo xamuul ah, kuwaas oo sidii raashin kuna wajahnaa degmooyin ka mid ah gobolkaasi Bakool. Hase yeeshee, dhibaatada ugu weyn ayaa madaxweynuhu sheegay inay tahay go'doominta iyo sidii lala dagaalami lahaa Al-Shabaab. Uu sheegay in caqabada ugu weyn maamulkiisu hadda uu wajahayo ay qayb ka tahay Koonfur Galbeed waxaa ku habsaday cadow argagixiso ah oo kala gooyay jidadkii iyo degmooyinkii. 4 degmoo ka mid ah hadda waxay ku jirtaa gacanta Shabaab. Degmooyinka ee xorta ahna dhaqdhaqaaqooda aada ugu yaryahay. Degmada ugu badan ayaa 30 kilometer, tuulooyinka aad tagi karta dhaqdhaqaaqeeda samayn karta sida degmada Baydhabo oo kale Awdiile iyo Goofguduud iyo Xsays ay u helaysaa oo 30 kilometer noo jiro ay ciidamo joogaan. Degmooyin kale oo saasoo kale ahna waa jiraan oo dhaqdhaqaaqaas yarka ahoo wareegaa samayn karo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan ka gudubno, oon u gudubno, oon iska kaashanno arrimaha amniga in degmooyinka laysu furo laysu socdo. Degmaba degmada kale ay waqti ay qaadato qeyb, degmadan kalena ay qaadato qeyb, si labada degmo laysu furo. Degmooyinka waxay isu jiraan 197, intaasay isu jiraan. Haddii labada degmo ay mas-uuliyadda kala qaataan oo 45 kilometerna ay qaadato xudur, 45 kilometerna ay qaadato waajib, waajib iyo xudur waa isu furnaa. Koonfur Galbeed waxaa muhiim u ah saddexda gobol in horumar midaysan ay hesho, inay gaarto wax walba oo Koonfur Galbeed loogu talagalay dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Meel gooni ah ma jirta calaamada. Waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay waa 18 gobol, 18 degmo iyo 3 gobolba inay gaaraan dowladnimada ay gaarto, wada shaqayntana ay gaarto, dad isku xiranna la. Al-Shabaab ayaa waxa ay go'doomiyeen qaar ka mid ah degmooyin ka mid ah gobollada Bay iyo Bakool, halkaas oo dhibaato badan ay ka jirto, dadkuna isku socodkooda ay adag tahay. Maamulka ayaana ka warhay arrinta, saseyeeshee, waxa ay qireen in duruufo badan oo dhanka ammaanka ay saamix weysay in tallaabo badan ay qaadaan maamulka oo go'doominta loogu dulqaadayo degmooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa isla toddobaadkan dad isku qoys ah ku laayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Dhacdooyinka ka dhacaya deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwa ay sii aada u badanaya marka loo eego. Waxaase madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Garan oo qiray in awooddiisa dhanka ammaanka maamulkiisu ay tahay mid aan ku filnayn Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee galmudug ayaa gacanta ku dhigay qarax iyo qofkii waday kadib howlgal ciidanka NITA ay sameeyeen. Warkaasi war kale la xiriira maamulada Puntland ee galmudug oo iskaashi dhanka ammaanka sameysanaya ka hor intaan la gaarin doorashooyinka. Waxaa soo koobay Abduqadir Jakarta. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku fashileen qarax lagu aasayay meel ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Warka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan oo ahaa miino la qabtay nin ku aasayay hareeraha wada dhex marta magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan suuqa jaadku lagu iibiyo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigay ninkii miinada aasayay. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaa in qaar ka mid ah haweenka jaadka iibinaya ee arkeen ninka miinada aasayay, sidaasina ay ciidamada ugu wargeliyeen, waxaana ninka la qabtay la geeyay xarun ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxa iyadoona ilaa iyo hadda faahfaahin guud aysan ka bixinin howlgalkaasi laamaha amniga maamulka galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulada gobolka mudug ee Puntland iyo galmudug, kulankaas oo looga hadlayay xoojinta dhanka ammaanka ee deegaanada galmudug.
gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka mudug ee maamulka galmudug Cabdiraxmaan Diire Saxal ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa ayna sheegeen in kulanka inta badan diirada lagu saarayay arrimaha amniga doorashooyinka sidoo kale ka hortagida dagaal beeleed ka dhaca deegaanka ka tirsan gobolkaasi mudug iyaga oo sheegay in laamaha amniga ammaanka ee labada maamul ee markaasi gobolka mudug ee Puntland iyo galmudug ay si wada jir ah amniga u xaqiijin doonaan galmudug iyo Puntland aan kaga hadlayna arrimaha amniga waxaan kaga hadlay qodobo aad u badan oo muhiim ah la dagaalanka argagixisada arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda sidii loo sugi lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo sarifka iyo sidii loo xadidi lahaa oo ganacsatadu ay isku mid u noqon lahaayeen isku siyaasad u noqon lahaayeen arrimaha gobolka guud ahaan iyo nabadgelyada geeska oo dhinacaan miyiga iyo howlgallada dadka xoolaha la kala qaado iyo istaraatiijiyad aan ka yeelan lahayn shirarka iyagaan iyo siday u socon lahaayeen iyo inaannu asbuuci walba labada asbuuc walba mar shiro isku xirka ciidamada labada dhinacba inay wada shaqayn yeeshaan operationada inay qaybsadaan wada yeeshaan qodobo aad u muhiim oo badan baanu kaga wada hadalay oo runtii aan isla wada afgaranay waxaanan rabnaa inaannu dhammaantayo ka labada maamul ahaanba ama labada dowladood ahaan inaannu iska kaashanno wax kasta oo dhib ku keenaya ummadda wax kasta ummadda khayr u soo jeedayna aanu ka wada shaqeyno sidii ay ku horumari lahaayeen maanta runtii waxa weeye waa maalin farxad leh waa maalintii labaad ee shirka wada tashiga nabadda looga wada hadlayay maamulka heer gobol iyo heer wasiir shirkan shirka hore wuxuu ka dhacay dhinaca galmudug waxaa daadihinayay wasiirka amniga shircaanna wuxuu ka dhacay dhinacan Puntland oo maantay gudoomiyaha gobolka suuka yeeray runtiina waxaa ka soo baxay wax badan oo aan filaynay in wax laga qabto waxaanu ku wada heshiinay in howlgal midaysan la qaado maadaama ay waddanka doorashooyin ka dhacayaan in wax kasta oo caqabad ka keeni kara gobolka mudug in daafeed ha noqoto meel noqoto wadajir ciidan labada dhinac ee wada hawlgalaya oo ay hoggaamin doonaan tariiq qaybaateeda iyo wax walba ay dhici doonaan maray noqotaba waxaan leeyahay waa arrin u soo hoyatay shacabka galmudug waa arrin u soo hoyatay deegaanka Puntland iyo galmudug ka dhexeeya waa arrin u soo hoyatay shacabka Puntland in deegaankii maanta uu yahay mid midaysan oo maamulkoodii iyo ciidamadoodu ay midaysan yihiin cid kastana aan looga ganban doonin ciddii ka hor timaada dhinac kasta noqotee wadajirkaas midaysan tilaabo sharciyo midaysan laga wada qaadi doono magaalada Galkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka mudug ayaa waxaa marar qaar ka dhaca qaraaxyo iyo dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo dagaal dhexmara maleeshi beeleedyada oo bilihii lasoo dhaafay laamaha amniga gobolka mudug ay isku dayeen inay ka hortagaan Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhab ee caasimadda Kumeel Gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay ilaa shalay galab halkaas ka wada kulmo siyaasadeed uu ku doonayay in uu ololihiisa doorasho ku xujiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdul Aziz Lafta Garan labadana mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka oo muranka badan uu ka taagan yahay waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waliba si wiin kala hadlay arrinta la xiriira khilaafka ka jira guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale tuhnada ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta in maamulada qaarkood ay la shaqeynayaan madaxweyne Farmaajo Shariif oo asna hadal kooban jeediyay ayaa markuu shalay gaaray halkaas kadib waxa uu saacad u sheegay in Baydhab uu soo gaaray ay tahay xujinta arrimaha la xiriira doorashada iyo kulamada la qaadanayo sidoo kale wuxuu mar kale qiray in walaac badan ay ka muujinayaan hannaanka doorashada Soomaaliya sida uu socoto ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in xilliga loo baahan yahay in wax kasta lagu dhameeyo jawi nabadeed iyadoo oo laga baaqsanayo dalka inuu wajaho qalalaase dhanka ammaanka ah safarka Shariif ee Baydhab ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka
oo muddooyinkii dambe walaa xooga laga muujinayay ilaa 18 qodob ayay soo saareen musharixiinta mucaaradka, kuwaas oo ay ku darbanayeen in lagu wajaho doorashada. Si kastaba, mucaaradka hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya mid xulufaysi cusub doonaya inay ka dhex raadiyaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo qayb ka ah safarka Shariif ee hadda ku jooga magaalada Baydhabo. Hantidooraha qarankale waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan baarista kiisas badan oo la xiriira musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro hay-adaha dowladda. Hantidooraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afkuya ayaa sheegay in xafiiska hantidooraha waa xafiiska hantidoorka uu bilaabi doono howlgallo lagu baarayo xafiisyada dowladda ee kan maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in xafiiska hantidoorka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadba ay qaadanayaan shaqaalo tababar la siinayo si baaris maaliyadeed ee la xiriira dhanka musuqa ay sameeyaan. Waxaan idinkala shaqayn doonaa haddii Allah awoodda leh idmo baalmarinta awooddiina gudaha idinka oo shaqaalaysiinaya howlwadeenno tayo sarreysa leh, kuwaas oo hagi kara islamarkaasna tababari kara howlwadeennada kale ee xafiiska, sidoo kale soo saarista natiijo baaris oo wax ku ool ah idinka oo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ku sameynaya noocyada baarista ee kala duwan ee heer caalami iyo kor u qaadista isla xisaabtanka iyo dahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan, si ay xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada ay u noqdaan kuwo horumarsan oo awood leh. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow idinkula shaqayno innagoo isdhaafsanayna khibrad iyo aqoon. Hadalka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho oo ay ku qabsadeen munaasabad. Ugu dambeyn, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in ay xoojin doonaan korna u qaadi doonaan isla xisaabtanka dhanka maaliyadda ee dalka iyo nidaamka maamuleed ee wanaagsan. Hadalka hantidhowraha ayaana imaanaya xilli dowladdu inta badan lagu tumo musuqmaasuq xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa dagaalada ka soconaya waddanka Ethiopia. Abiy Axmed ayaa ciidamada ugu baaqeen qaab taxadar leh ay ku wajahaan magaalada ugu dambeysa ciidamadu ay doonayaan inay qabsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Tigreega inuu galay wejigiisii saddexaad oo kii ugu dambeeyey ciidamaduna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimada Tigreega ee layiraa Maqal. Wuxuuna Abiy sheegay in ciidamadu inuu ku amray dagaalka in ay u galaan si taxadar lehna ayna qaadaan wax kasta oo suurtagal ka dhigi kara khasaaraha in la yareeyo dagaalka khasaaraha soo gaaraya shacabka ku nool magaaladaasi. Jabhada xoreynta shacabka ee Tigreega ee TPLF ayna loo soo gaabiyo ayaa ayna gacanta ku haysa magaaladaasi. Hadda ciidamadu ay hareereen waxayna sheegeen in dagaalku ay sii wadi doonaan oo ayna marna isku dhiibi doonaan ciidamada Abiy Axmed. Qaramada midoobay waxay ka digtay suurtagalnimada in dembiyo dagaal inay ka dhacaan dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga waddanka Ethiopia oo muddo 3 toddobaad dagaaladu ay ka horcayeen. Madaxa xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay Meijal ayaa BBC-da u waramay wuxuuna sheegay in dadka ku nool waqooyiga Ethiopia ay wajahayaan khatarta ugu weyneeday. Waxa uu sheegay in ay ka baqayaan in diwaanka ay u gasho Abiy Axmed in dalkaas uu ka dhaco xasuuq dhanka bini'aadanimada. Runtii waa mid laga argagaxa xaaladda halista ay ka jirta shacabka Tigreega ay wajahayaan, gaar ahaan dadka rayidka ay ku nool magaalada hadda madaaficdu ay ku hoobanayso, ayuu yiri sarkaalkan. Wuxuuna intaa ku daray in suurtagal ay tahay inay dhacaan xadgudubyo halis ah oo dhanka bini'aadanimada iyo weliba shuruucda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Hadalka Abiy ayaa ku soo aadaya kadib markii uu dhammaaday 3 maalmood ee dowladdu u qabatay xoogaga TPLF in si nabadgelyaha ciidamada ammaanka isku soo dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ka barakaceen dagaaladii ka soconay 3 toddobaad waa 4 toddobaad ee deegaano ka mid ah Tigreega, kuwaasoo la sheegay inay ka gudbeen xadka una gudbeen dhankaas iyo dalkaasi Suudaan. Waxaana la sheegay in dagaalku weli uu yahay mid sii soconaya.